السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دمان رجالي وسلامتين. وأنا مركلة صلى الله عليه أرمها ولي عندما تاغنى يحاوي مملكة جارس waxaa ka jira iyo sii wax u socdaan xaaladaha maanta qodobka igu daran oo ka hadlayo waxa way baazari kulli nin mas'uul ee xaaladda ka jirto Garis tacliin ahaan markii hata nabadgelyadii ay qilqil noqotay wakiilwaagi education ministry hata Northern Kenya la dhahay gaalada joogeen hata ka soo wada tagaan marka nin mas'uul ah oo hanti umad haayo waxay dareen ku dhalin lahayd sidii arrimaha looga badbaadi lahaa una maaraytay taxgeliyo una wax ka qabto alxamdulillaah waxaa bishaara imaanta gabanaha Mandera una wax ka qabanayo isku day Mandera inay baahida ka bogsato labada sanad oo la soo dhaafay hadda financial year marna wuxuu bixiyay 300 iyo konton marna 400 iyo 60 milyan marka waana wax cadeyn ah oo la hubo oo idaacadaha laga arki oo dhalintana ku sheegi MTC da waxa akhrisanaya in Firiib uga dhigay college-ka Mandera ku yaalo Mandera Teachers Training College ee dowladda county-ga inta ay dhistay weli waan mushaarka ay bixinaysaa fiiska gabanaha wajer asagana 260 ayuu bixiyay markii ugu horeysay markii dambeysay ma fiirin financial year uu dambeeyay hadda wuxuu bixiyay laakiin lacag buu bixiyay waa aragteen mar maalin hore alas lagu launch gareynay sub county nin MCA intuu istaagay kindiki ya joge nin MCA intuu istaagay leeyahay gabana waxaan ka codsanay wardkayga maalin hore 4 milyan iyo 500 isiisa inaad ii kordhiso anagana arrimaha mugdi baan ooga jirnaa si lillaahi nime ah marba sawir lagu gagalay meelaha xafiiska gabana oo lacag la sheegay 70 milyan la sheegay oo lala xishoonay baa la launch gareeyay 70 tii kanafteed meel aan ku aragnay malaha marka baadin waxaa maanta xisho darro noqonay nin mas'uul ah oo mas'uuliyadda saaran oo baahida ummadda haysa ogyahay ku saabsan tacliinta inuu hantidi hayo wax uu ku qaban waayo oona meel la soo istaago garoon aan dhisay ana ambiir maan dhiilna marka garoonka hataa meeshii lagu dhisi lahaa hataa maba jirtoba Garissa primary school baa iska leh iskuulka kuwanjaha ku yaalaan iskuulka la rabo inay maaragtay waxbarad iyo maarad ku isticmaalaan marka priority noomaha anaga marka waxaan leenahay dowladda dhalayshiin sheegayno wax jirto wey haddii maanta baazari la haayo 100 cunug oo reer Garis ama 200 cunug oo reer Garis jaamacad dhiganayeen la bixiyay ama la sponsor gareeyay farxad bay noo ahaan lahayd college-ka naftiisa mar gabanaa intuu tagay wax ballan qaaday inuu dayactirayo waxyaalaha ay ka codsadeen waxay ka hayaan malaha jaamacadda maalin hore markii la isugu yeeray jaamacadda Garis ku taalo waxay codsadeen oo ay dhaheen Garis county governor aan ka codsanay in noola dhiso aan bilaabno koos cusub oo nursing ah oo noola dhiso wixii lagu bari lahaa maaragtay meeshii gaar ahaan noogula dhiso aan kooska bilaabno wax jawaab oon ka hayno malahay dhehen meel iskugu imaada forum baa laga sheegay marka mas-uuliyadda kale oo maanta aan rabno inaan qabanno maxay tahay haddii maanta tacliintii Garis oon ogno xaaladeeda meeshay taalo ee wax aan ka qabanno jirin waxaa halkan rabaa mahad weyn inaan u celiyo MP-yaasha Garis Moshimo Sheikh waa bilaabe iyo Hangol
فري إنه يكاد يجان سكوندري لكن ما هي تاري هدي عنو جمركو سوب وقدي بمال وكوسي سعونا يجرين ديب كذا إلا هذا مركا فارح معلم سكنا ما نهرت دوات المليون واللونش قري أو سكوندري مركا إم بي إس أساسا يود ذا لهاي موحى هيان ويكرنوا شجعان ومدى لقبان كران باهذا تعلين تكجرتهم على إن مدى المها وهاي سبا إنه يوحى قبطان ويسكود دين لكن تاشر إديكيشن كي يو إي سي دي دي بالعيسن أكونتك أي كسي حتى مركا وحان قليشن لين هاي سي معرة لله إنما مسؤولية دي انتي لقرون شيغو ومدى وحين لهن هلا وخدمة وحانو قلا كميده حيالا كل إنا نكوسي دي رادو من ربي هولو حاسعو تا فرل برنانج لغو توكنا يسونا مساجد للعادة ناسيلة عنو بيرو أغاني يا نلوش يسي تعلينتي دايعن عافيمات يسي دايعن مارت بيه يسي دايعن نلوش يسي كلا أو مارت قفك سوكو بعلنا دايا دعن دايعن مركزان مال انتي لتسوكو ما دللي عروس بالا سمين عروس هو سنن ماها ننكي كري كرينا واح عروسين كرينا هسو مالا ده marka laakiin hadii waxas in looga dhigo umad bulshad devolution maasi ay qoranto dastuur baan maamulo anaga waddanka Kenya dastuurka Kenya devolution schedule 4 ya shaqada county ga sheegta mail ay oo qorti aroosi hal sameeyo mass wedding ku arkin ani waligey marka haba la sameeyo hadii faralkii hore ee goor in la guto afiicnaan lahayd oo la ogaado anuga maskiinka maanta ama marate danyarta ama agoonka ama rajaha xaalad diisa igi la soo meel lagu ogaado ayaa la dhigi kara baahidi hoose waan daboolne marka guur iyo wax baan dad u raadinayna hata waxay aan leedahay dadkan umada baahidooda hata dad caawinaysa hata in maareeyo meel sawir la keeno ma fiicneen wixii lagu caawinayo hata si hoose in lagu caawiyo ya iska fiicnaan leh marka xaaladan waxay noqoni meel waxa jirtay gobol oo nin boqor ka talin jiray marka samaalen loo keenay arin oo weel kur gashatay abriiq yaala la kala badbaadi marka soo dheweysha gooraca kurka gooyaasi ba abriiq loo badbaadiyo weesha la qowrici weli kurki abriiq ambu ku haray marka saalad ay dowli xalki lama gaarin maxaan sameeyneyna marka abriiq oo laadana la dhaca tib la dhaca ama maaratay kala kala gooyay baangad iyo wax la dhaca markaas aan meeshi taladiisi abriiqna lagu waayay weeshina lagu waayay markaas oo asagana madax gacan saartay uu dhahay tolkana u naxsan yahay markii aan dhinto ninkii maamuli doono marka maanta wixii taagan gaaris wax noocaas u eegayaa taagan weelna ma hayno abriiqna ma hayno ninkii haddana asagana wuxuu isu malaynayaa maamul xoog leh inuu haayo oo dan dadweyne ku daalayo haduu dareensan yahay abriiq inuu dhumiye weeshina u gowracay yaa tolo i qabtaa u dhilaa marka anaga taladaas waan kula haysanaa maamul dayacan oo ummada baabi'inayso ay gacanta kula jirtaa dawladda county government marka waxaan leenaa walaal nin islaam baan nahay dad islaam baan nahay tala wanaagsan oo qaladkan dhacay aad ku saxdo ayaan kuu baruurinay aan kuu baraarujinayna waxaan leenaa walaalow sidaad wax u wado si wanaagsan maaha abriiqna yaan waynin weeshina yaan waynin tolka taladiisa bilaari dan qabo tacliinta wax ka qabo baasariga waa qalad wixii ku socoto dowladda ha la saxo ilmo yar oo agoome oo maskiime oo soo dadaaleen oo jaamacad wadila gurig noogu imaan hayaan wax naga weydinayaan meel ay wax ku apply gareeyaan meel aan u dirno meel aan ku toosino aan garan la'na hantidoodana dowladda ay gacan ku jirtaa war walaalow ilaahay ka cabso aakhiradaada u shaqeyso ku dayo gabanayaasha kale oo reer noordeastern waxay sameynayaan 460 million meel la dhahay tol ayaa dan loogu qabani waxay gaarayso baac weyn way faa'iido weyn ay dhalinaysaa lacagta inta kam in la eeg inbaad haysataa adigana marka walaal waxaan leenaa baasariga ilmaha tacliintooda ka dadaal baasariga si qalad baad ku socotaa sax ummada u khidme baasari la launch gareeyay oo Garissa County iska leedaho oo iga ugu yaraan 300 toho ayaan aragno
stadium priority ma 150 million oo budget garisa priority uma noqonayso garis marka waxaan kuleena walaal qalad baad ku socotaa weeshanayaan waynin abriqanayaan waynin